عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال وهذا أصحاب تغالي دمان تبون السلامي فلنتقدم لكم سبب وقت السبسكرايب صار سكر نصار عن شارب كريم رجال يدمروا برق يدمروا بقى انت ماشي كشفتي عن ما يأكل رجال يبدين بافليا ثم كان شارب كريم عن ما نسويش دقت ما قبتي باينانسيا عن سويش دو سوق يعني سي مرنا أكوديان مرنا أيه هو سوق نعيان ودو شيء muhiimadda waxa lagu leeyahay in ma khatu saarahan hadii aad binance lacag shubato halkaan dhaqaaqdaa ku hay waxa ku jira shay 1000 iyo 108 halkaad inta fiirso taayan 100 wiin qasama oo soo dhacay koob 8 mid ka soo ma jidii 8 mid ka korbay ku cada 105 bi hal mar ku cada 105 dollar saaku heshay 105 dollar saaku 107 dollar what the fuck oo saas kale weeyaan marka muhiimadda lagu sheegay lagu leeyahay crypto currency aan maal gashadaayo كريبتكارنسي من سان دهايو كريبتكارنسي كمان تهوس يقدر دعايو وسيدا سون معناها واحد يقول لي إما كريبتكارنسي كوا بواد مال كشاني سا واحد كشو باني سا تسوار هان كونت دولار وكلي أوكي كونت كا دولار وكلي كو كونت كا دولار وكلي مرة كشو وطن مرنا كربو كعايا مرنا هوس واحد إما نسيم كونت كي دولار أو لايك مرة يا واحد كير شاني أفرتن مر هل مر بكرو كعايا يو كونت كا دولار واحد وتجي todobaatan boqol iyo santiin soo marka waxa la sameeyay dadku inta badan waxay sameeyaan taqaan qof markuu imka qof idin garanaysaa ayaa u shaxleem garanaysaa yar fikrayay aan meshan email bakshan sidoo kale password security password bakshan saaka dimo login badla qofkan garanaysaa wuxuu sameeyaa aan qof wuxuu sameeyaa salaam imka markii anigu aan hal mar aan ku guuleysto halaga yaba imka tanab imka boqol waxaan ku tarbisaa maahan konta USDT oo kale meshii maal gashtay waxaa waan isoo wadaa binance-ga badankiisa ugu wanaagsan yahay tusaale ahaan konta clip dooran meesha ku soo shubtay waxa uu ii dhalay waxa loo magacaabo $80 okay $80 maxaa sameynayaa $80 uu withdraw sameyn maayo konta clip meesha baan u deynayaa aan sodonkii aan faa'iido ahaan u ii aanu helay ayaan la baxayaa okay kota kifa soda kifa idha han aan urabaxay markii aan qaato waxaan sameynaya in aan macna haday sodonkii ama 20 ama 10 aan iskaga danaysto 10 kan la aan iraado ama 20 kan la meel halka ii guda markii aan ku deesto kota kifa lagu shaqeynay ogow hadii lacag la hoos ay u dhacdo kala kota kaas ama ay yar noqoto waxa loo yaqaan in websites kan iyagu waxa weeyaan way ka duwan yihiin kuwaas okay wiki duwayeen laakiin boqolkiiba boqol waxa ka safe ah crypto currency ga ayaa boqolkiiba boqol ka safe ah crypto currency kor ma wan xirmay laakiin wuxuu ku xiyi lacagtaadu hoos u dhacaysa sagana maanta hal kan imi website kan waxaan kala daawan saasan baad dhaysa saga wad buuxinaysa laakiin maxaa dhiba kugu taal website ka isaga maxaa leey in crypto currency gaas haduu hal mar lacagtaasi kor u kacdo bis war raaxaysata hadii hal mar hoos u dhacdana macnaha wad raacaysa okay sida raaxada ama baraacsa koono claimka wixii lacag aad gashanaysaa wuxuu koronaya intaas ka sameey maalinkii waxna caas u koronaya marka so halkana waa labada door iyo xasa gashanaysaa if day xasa kala baxaysaa kale halkana aad gashanaysaa password iyo kale tan kale wuxuu throw sameeyaa website kan marka website ka crypto card isku saasi kala duwan inshaalla bitcoin and toosna soo rabaxay imka bal imka u fiirso shay ka taki kun wuri wuxuu ku wareegay 110 gaas okay minus wuxuu ku jiraa suuq 100 minus 100 ku jiraa minus 4 ku jiraa kan waa plus 7 lacagta lagu magacaabo XRP BNB isagu minus 2 ku jiraa minus 1 ku jiraa samajid okay waan soo dhigayaa shalbiga aanu muqaal ka sameeyo lacag soo dhigtay oo waxa ay sameeyso kale inshaalla la soo dhigayo